Hey, tanah tanah madoan kecuali soal tarikut sajak tay arma lenuwi di karena ku orang kecuali gay di bukan orang yang karena yang halu yang kuli ga tu salo dia hoga tu salo ini anak galan mesi ay thay ini di bukan orang no anak gaya wajah itu anak gaya hamcera iya kuna tiwa di bukan orang no udon lama arma orang baru alali jadi wahai ya ta militer yang wahlu kuriya itu mana kalau kita wahlu kuriyo ama ida mana yang wahlu kuriyo arita berpegang dengan kecuali manta waxa mushaaraqaata 320 kun oo ah ciidamada qalabka sida ee militaryga 320 kun 320 ka kun waxyaalo farabadan oo madmadow wada ku jira 320 kun $100 looma kordhin karo adigoo og in madmadow ku jira farabadan sida daraadeed runtii waxaan rabnaa inaan naga raali ahaataan hadaan idhaahno waa la soo tirinayaa marka tirada dhamaato waxaa naga lafteeda la nagu daba jiro leeyahay number saxa keena la leeyahay meel walba laga leeyahay saad ogtihiin adduunyada qaar lacagta bixinaysa way joojiyeen leanna madmadowdu waa batay yidhaahdeen markaa soo tirisaan ayaan idin caawinaynaa iyaga lafteedu yidhaahdeen markaa dhiyaani pressure badan baa meel walba ka furan in ciidaneedana tirino markaan tirineen isla ogaanina waxa ay xaq u leeyihiin la siiyo marka taa riyaal waxa waaya waxa yeenaan ku celcelin waan idinla qabnaa waa soo tirinaynaa tirada markay sax noqoto oo dhowaana waa aan idin maars bay soo dhammaanaysaa ayaa iyo lacagtu ku dhici doona hadii la hadaan anagu dib idinku soo noqon doona waa arrimaha budgetka iyo meel baaqatan iyo meel kale aan idin ma diidi karo arrintaas arrinta jaamacadda ma diidi karo arrinta shaqaalaha ma diidi karee shaqaalaynta yacni wax walba halkan lagu soo qaatayba waxay waa wax baahi la qaba weyo runtii la qaba weyo waa isla egeynaa waa isla jeexeexaynaa laakiin ag dhinac uun baa wax ka eegaynaa dhinaca kalena aan ka egna soo maha miisaaniyad waa wax isku miisaaman soo maha oo luqada carabigada waa taas waa isku hadaanad isugu miisaaninad wax walba iska qortod waxba iska qorto hadhow aanad helin dakhliga ku soo galay marka ceebbaad iyaad samaynaysaa adduunkii baa kaamin baxaya marka ma aha macnaheedu inaynaan educationkeenna aynaan wax siinin infact sanadkii ina soo dhaafay lacag zaa'ida la siiyey social sectorka o dhan la israaciyo iyaga iyo caafimaadkaba ilkana bad baa lagu koriyey laakiin ma soconayso waxaan haysano inaynu mar keliya aynu magaranaysa qaban karno waxa loo baahanya maalin kelina qaban karno iskuulladeennii waxaan faraa ku haynaa ma jiro ilanka markii u horreeyay baa dhowr iyo labaatan iskuul oo hoose lala wareegay marka inaan isla garanaba markaa loo baahan yahay isku miisaanida iyo dhibaatadeenagaas inaad dakhliga ka shaqaynabay tahay dakhligu markuu kordho markaa of course dhinacii kalena waa kordhay taasina taa weeye naw mushaarooyinka faraha badan my friend ka warramay ee 7000 ki waxaa anigu wato kolaba kama warhayo waxaa kaloo doonayaa mashaariicda gudoomiye waa saxdaa tahay haddii warqad la ii soo qoro waa mashaariicda halkii jiraan waa soo joogayna maanta ii soo qor aroorta hadaan dili weydo haba ansixinin tomorrow honestly I will do that waxaan si sheegaya dhigta waxa imika lagu qabtay inta mashruuc ee socda ee ka socda Kismaayo laga qabtay Garbahaare laga qabtay Baydhabo laga qabtay Xudur laga qabtay Jowhar laga qabtay beledweyne laga qabtay yacni liis dan baan ku haynaayo mashaariicdii la qabtay oo mashaariicdaasi ayyihiin maaha mashaariic budgetkeenna waa budgetkan mashaariicda xagga mashaariicda weeye oo aada iyo aada u nuguya qaarkood airportaa ku jira biyaa ku jira electricity baa ku jira marka mashaariicda haddii aad u baahan tihiin waa ii soo qor and I will respond waa idiin soo jawaabaya marka intaasaan anigu horta kolleyga kusoo gabagabaynaya laakiin annagiyo committeegu waa isla baxaynaa aadna waxaan ugu mahadcelinayaa riyali haddee marka hore seegtay marka inay seegtay ma rabe raali ahow guddida waxaan aada uga mahadcelinayaa shaqada qabteen shalay iyo dorad runtii shalay oo jimco ahayd aroorti bay ii yeedheen aroorti ilaa fiidkii madowgi ilaa xalay shaqo fiican bay qabteen iyagaa isku soo dhaweeyey iyagaa waxaa soo qoray iyagaa soo habeeyey imikii haatana diyaar waxaan u naynay kala isla baxno meel isla tagno waxa aad soo sheegteen oo dhan xabad walba gooni iskugu taagno laakiin reality check waxa la dhahay baa jira waxaa ku horjoogaa waxa weeye waxaad qolisa lacag ma haysaa meeshu ma iska gelinaya maa lacag ma haysaa reasonable ma tahay adduunka ina wada eegaya maa maxaad waxaa halkad finance ugu helaysaa weeyaan waxaa dad ka soo horeysaan waa intan adduunyadii kale waxay ku siinaysa oo weliba la hubin waxaan ognaa waan cashuurta kusoo gelaysa
iyadana waxay kastaa dhici karaan. Marka reasonable inay noqono, rational, waxaan doonaynaa inaan samayno, aan u samayno si macquul ah adduunkan ka imi karo, inaan u samayno wax isku miisaano ayaa loo baahan. Aad iyo aad baad mahadsantiin gudoomiye, aad baan ugu maqnay mahadnaqay.